وبركاته كلهم برخدين دوينها نتعلى هير يوين به مقبعيها غركة جمهورية الصومالي لان ايا يدي سو تشيدين ايا وركي عالم كا او يدين كيقيمان ايا استوديو عدحي ايه مقالة حرقيسة قضبو دو قوحي وقرون لان وركي ايقنا تقلص عون دونتان وحا كميدا وسيرك حنان حولها الصومالي لان او بوغضي مشروع بيرت تشابه ده هرمانت حولها wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland oo dhagax dhigay cusbitaal lagu daweynayo cudurka TB da oo laga hirgelinayo deegaanka Faraweyne wasiirka xeenka waxbarashada oo kormeer ku soo maray jaamacadda Hargeysa oo ka bilaabay imtixaanaadka ardayda ay u fariisanayaan wararka dhinaca gobolada magaalada Buurama ee gobolka Awdal ayaa laga daafuray mashruuc dhalinyarada shaqooyin loogu abuurayo qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkayagan kula socon doontaan wasiirka caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed ayaa waxa uu dhagax dhigay cusbitaal lagu daweyn doono cudurka TB da oo laga hirgelinayo deegaanka degmada Faraweyne wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga dhisayo cusbitaal ka shaqeeya xanuunka qaaxada taasi oo laga hirgelinayo deegaanka lafta Faraweyne munaasabada lagu dhagax dhigay xaruntan ayaa waxa ka soo qayb galay dadweynaha deegaanadaasi ku xeeran madax sare oo dhinaca dhaqanka ah oo uu horkacayo Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi iyo Marti Sharaf kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano oo aad u tiro badan kuwaasi oo si ballaadhan soo dhaweeyay wasiirka caafimaadka iyo waftigiisa markii ay soo gaareen deegaankaasi mas-uuliyiinta degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyay sida ay u fidinayaan una dirdir gelinayaan adeegyada caafimaadka bulshada ee gobolada dalka waxaana ay ballan qaadeen inay ilaalin doonaan xaruntan la dhisayo isla markaana ay daryeeli doonaan waxa isna halkaasi ka hadlay Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi weerihiisina waxa ka mid ahaa yaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno oo aan ku soo dhaweyno wasiirka caafimaadka deegaankii degmada lafta Faraweyne oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay yacnii mid ka mid ah waxqabadka adeegyada guud ee aasaasiga ah ee halbowlihii iyo caafimaadka farxad weyn bay ii tahay ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane Saleeban Ciise Axmed xaglo toosiye oo dhagax dhiga xaruntan hadal ka jeediyay ayaa ballanqaadiyay u sameeyay dadweynaha deegaanka xarunta laga dhisayo waxaana erayadiisii ka mid ahaa waxaan ugu doonaa shaqaalaha oo la tababari doona iyagana insha Allah marka uu dhammaadana qalabkii iyo shaqaalihii iyo shaqada baarantay ayaa sugan insha Allah wuxuu noqonayaa daktar dagaalo baahida caafimaad ee ka jirta degmada Ballaaran wuxuuna insha allah dhameyn doonaa ama dabar sari doonaa cudurka tibeeraan qaaxada oo waddankeenna ku badan dumsi meelahaanu xoolnayna waa meelihii aanu u arkaynay in cudurkaas ku badan yahay wuxuu adigaanoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha oo ku wajahan dhinaca caafimaadka oo ah in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka meel kastoo dadkeenu joogo inagu awoodeena talaabsanay insha allah afar taas mooyaane afar iyo soddonka kalena way yeelan doonaan qaar baa helpos yeelay wasiirka xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cumar maxamed faarax ayaa waxa uu kormeer ku soo maray beerta lagu tijaabinayo horumarinta xagga xoolaha iyo calafka ay cunaanba oo ku taala deegaanka gobolka Gebeli Mustafa Ibrahim Saacadale ayaa warkaasi faahfaahinaya beerta tijaabada calafka xoolaha oo ku yaala deegaamada Agamsa iyo Arabsiyo ayaa wasiirka kormeerkiisa waxa ku yeelanayay madaxa Afrika Bari ee hay'adda ishibi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda beeraha oo warreen hadal warkaasi ka jeediyay
أقول لك كسر لهم سارة بيرة يا وهاو كور هاي إن عرف كان مدو كان وغوت رجالي إن هو يا بارتك يا بحان إن في شارع هان بيرة وغبحان كيف كندا وهم شاري مسوكا سي إن عاوز كان يهي ميتالاني إسلام كالا بيجي شي بالبغيان وسير كو سارة حرام وحول الدلك شبورية الصومال عمر شيخ محمد فارح وسير كالي سيدي وسارة هان وغبحان مسوكا هان عاوز كان مدام حوليين لفتور تبقالها بنشرين في الصومال aan soo booqanay aniga iyo agaasimaha guud ee hay'adda ECB mashruuca la yiraahdo jid oo riix isambal bush ambur la yiraahdo oo ah lagu tijaabinayo cawska nafaqada leh dhirta nafaqada leh ee xoolaha u leh dhirtaaso waxa uu ah hadii wadanka la gaarsiiyo aynaan u baahanayn in xoolo dambe aanu raadinno cunno habeen dhaweyd waxaanu ka hadlaynay abaaraha ka jira galbeedka iyo xeebaha waxa laga hadlayay bani aadamku waa loo heli karaa cunno laakiin mar hadday abaaro dhacaan xoolaha cunno looma heli karo dalkeennu caws la kaydiyo sida wadamada horumaray ma laha mashruucani saaka wuxuu tusaale u yahay mar ay abaaro dhacaan marka ay abaaruhu dhacaan in loo heli karo oo cawskii loo kaydinay ee xoolo cunayeen oo dhammaan xoolaha geed iyo geel iyo loo iyo adhiba ay cuni lahaayeen in uu halkan ka baxayo haddii ay cunayaan oo sidaa beerta ugu yaalla ay cunayaan waxaa muuqata neefka nafaqadiisa caanihiisa miisaankiisa hilibkiisa in uu kordhinayo cawska halan ka baxay ee saaka aynu hor joogno inuu kordhinayo waa caws geed kemika horteena ku yaalla ead aragtaan waxa weeye wuxuu ku filayay neef buu ku filan yahay ama laba neef saddexda geed wuxuu ku filan yahay shan neef maalintii ayuu ku filan yahay waa quyar isku yar buu baxaa geedka haddii la beerana waxa weeye dib baa loo beeri karaa waa caws dalka oo dhan laga beeri karo waan aragnaayo waa uu qabsanayaa dhulka east africa ethiopia kenya nigeria intoo dhanba iyo latin america oo dhan waa cawska laga beeray sida dhakhtarku dhakhtar siganeed ay noo sheegtay oo mashruucan madax ka ah gabagabadii wasiirku waxa uu sheegay in mashruucan lagu faafin doono dhammaanba dhowaan dhulka xoolo daqsinkaasi xooleheedu guyo jiilaalba aanay u tabin abaar wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa uu booqday jaamacadda magaalada hargeysa halkaasi oo ay ka soconayaan imtixaanaad ay u fadhiisanayaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi qaarkood kormeerkan uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan ku soo maray jaamacadda hargeysa ayaa waxa ugu kuulgalay sida uu imtixaanka fasalada koowaad ee jaamacadda hargeysa iyo kuwa sanadkan baxaya ee fasalada afraad uu maanta ugu bilaabmay imtixaankaasi waxaana uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan uu mid u galay fasalada uu ka socday imtixaankaasi gudoomiyaha ku-meelgaarka ee jaamacadda hargeysa mahdi cismaan buuri iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay faahfaahiyay imtixaankan maanta ka bilaabmay jaamacadda hargeysa waxaa sharaf iyo reereyn noo ah in ilaahay inoo sahlay in imtixaanadu inoo bilaabmaan qoladii fresh-ka ahayd ayaa imika ku jirta kuwaasoo loo qaybinay laba qaybood oo qolona 8-12 gelayso qolona 10-12 gelinka dambena waxaa gelaya qoladii seniorka ahayd wax dareena oo jiraana ma jiraan shaqaduna sidii caadiga ahayd routine-ka ahayd bay u socotaa waxaan maanta halkan ka iclaaminaynaa oon bulshada u sheegaynaa in uu bilaabmay imtixaankii semesterkii labaad ee sanadka 2015-ka imtixaanka nihaayiga oo maanta ay gelayaan labada leefel ee kale ah leefelka freshka iyo leefelka jaamacadda ka qalinjabinaya loo yaqaano siinyarada oo imtixaankii ugu dambeeyey ee ay jaamacadda ka qalinjabin doonaan geli doona maanta gabagabadii halkaasi waxaa hadal ka jeediyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan cabdirashid ismaaciil kaahin waxaanu yidhi kormeer ayaan ku soo maray ardayda waxaa ka muuqata ardaynimo dadaal arday walbaaba uu sidii darajo wanaagsan uga keeli lahaa uu ku mashquulsan yahay imtixaankaasi waalidiinta
iyo dadkii arrubta ka dambeeyay ee waalidka u ahaana iyagana aad baan ugu mahadcelinayna sida wacan ee ay saaka ardaydooda ay soo diyaariyeen ee ardayduna ay iskaga xil saareen sida ay imtixaanka u gali lahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa tababar waxa uu u furay howlwadeenno kala duwan kuwaasi oo ka wada hadlaya caafimaadka xoolaha tababarkaasina waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa kulan howleedkan lagu gorfeynayo horumarinta xogaha caafimaadka xoolaha oo ay ka faa'iideysanayaan dhakhaatiir ka kala socotay dalalka ku yaalla geeska Afrika socodna doona muddo 3 maalmood ah ayay ku baranayaan sidii loo horumarin lahaa xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummadda agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Jaamac Maxamed Udwa oo kulankan furay ayaa si qoto dheer ugu waramay ahmiyadda kulan howleedkan lagu fadhiyo qorshaha horumarinta xoolaha oo lafdhabarta ummadda ah wuxuuna kula dardaarmay ka qayb qaatayaasha tababarkani inay ka faa'iideystaan durusaha ay baran doonaan inta uu tababarkani socdo halkan maanta waxaa inooga furmaya workshop lagaga hadlayo ka soo qaybgalka laga soo qayb geliyo warka iyo xogaha xanuunada ka jira dalkooda si min tuulo ilaa degmo ilaa gobol ilaa xarun loo wadaago wixii xanuun ka jira ilaa degmo ilaa gobol markay ka timaado xooluhu ma joogaan magaalooyinka laakiin waxay joogaan miyiga waxay joogaan tuulooyinka warka waxaa laga helayaa tuulooyinka tuulooyinka waxay soo gudbinayaan degmooyinka degmooyinka waxay soo gudbinayaan gobollada ilaa xarunta ay soo gaaraan marka taas weeye tamaanta la doonayo in la xoojiyo gobollada dalka dadkii ka yimi ayaa halkii jooga waxaa la barayaa sidii xogta u record garayn lahaayeen u qori lahaayeen isula soo dhaafin lahaayeen iyo iyadoo laga hadlayo barnaamijka uu ku wajahan yahay Greater Horn of Africa oo ah geeska Afrika gobolka geeska Afrika oo ilaa 9 dal ka fargareynaya marka waxa la doonayaa in la mideeyo oo mid laga dhigo standard method and procedure iska jira xubnaha tababarka qaadanaya ayaa isweydaarsanaya muddada uu tababarku u socdo xogo muhiim u ah horumarinta xoolaha iyo sidii xoolaha loo horumarin lahaa xogo muhiimana la isku dhaafsan lahaa dalalka kala duwan ee ku yaalla geeska Afrika xaflad lagu sii nabadgelyelayay ardayda kulliyadda ICT-ga ee jaamacadda Goolis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla jaamacaddaasi ugu horreyn gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Goolis Nimcaan Cabdi Cali oo halka hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay macallimiinta ardayda wax soo bartay iyo sidoo kale hormuudka kulliyadda ICT ee jaamacadda Goolis Cabdi Aziz Qabile isagoo Ilaahay uga baryay inuu ka abaal mariyo aqoonta ay ardayda bareen gudoomiye ku-xigeenku waxa kale oo hoosta ka xariiqay sida ay jaamacad ahaan uga go'an tahay inay ardayda baraan waxbarasho tayo iyo waxtar leh isagoo arrimahaasi sharaxayana waxa uu yidhi inay soo saarto arday tayo leh oo dhan walba ka dhisan anigoon ardayda u kala yaxanayna barnaamijkii imika mustafa soo jeedinayay sanadka jaamacadda ayaa loo soo bandhigay oo aniga doctor saciid cabdilaahi abshir rag badan oo maamulka jaamacadda ka tirsan ayuu presentationkan noo jeediyay marka ilaahay ha barakeeyo waa in yaro daayano marka qofkaas kale waxa lagu talinaa genius weyn waa nin aad u maskax semester 1 KC kulliyadda ICT-ga ana gacanta ku jiray maalin buu xigay min xafiiska shuur macaan waxaan samaynayaa system baan samaynayaa waan qariishnaa oo la yaabay ilma yaroo ina yaroo sekretari ka soo baxay iguna system baan samaynayaa systemkii uu berigaa sheegayay oo ka maanta kaga dhameeyay jaamacadda waxay ballan qaadaysaa systemkaasi inay completely u isticmaalayso sanadkan marka ardayda cusub yimaadaan saasaan aanu kula wareegnay oo aan ka qaaday gudoomiyaha guddiga macluumaadka iyo tiknoolajiyadda ee qaranka injineer Cali Daahir oo madasha ka hadlay ayaa isna u hambalyeeyay ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa kulliyadda macluumaadka iyo tiknoolajiyadda ee jaamacadda Goolis isagoo ardayda ilaahay uga baryay mustaqbal fiican kuna dhiirigeliyay inay waxbarashada halkaa ka sii wadaan maadaama uu yiri tiknoolajiyaddu ay tahay cilmiga adduunka maanta ugu horeeya
أجسمها جودة وسارة بوصها هي سكارسين تسومال لأن مدن فيصل علي شيخ وحفلة دايسنا كهالي أيات تباح إن ما أنت وح أدون كوكا لهرم ريا هي سيد بلشوا اللي بوا أوبر تو دائرة سوكا عيسى سيبا علم التكنولوجيا يضع أيسوق ما أنت أدون كهجية هذا الذي سينا وح كم دها فكرتي عن إيرلندي وفكرتي عن دي عاد مهمة تريد وح كوكا لهرم مرتين ما أنت وحوي أسد ككواد وبدكوي كل خلاصي بيبين ما هدا أدوين إيه مخصيص عطيه وهدا الصوص عطيه إيرلندي وردانيه توي قولي ما فكرت إيرلندي جامعة إنجليز أو قيمة فربنا كقيمة بدن إيرلندي جامعة هكذا ما قاعد يكتو فكرت يدا إلى هذا هو قيمة فربنا إيرلندي برشدة أي تبيسو أي لا هذا هاي ودين عفر سماد هذا يتهاي إنجنير سيفل إنجنير كهذا يتهاي هذا يتهاي إيدنا عم عادين تيجي مارست هذا يتهاي أي سي تي هذا يتهاي قيمة فربنا بعفلات هذا يتهاي رنتي قيمة فربنا وبرشدة رواي والله تهاي برنتي أي لا هذا جامعة بوليس وأنا جامعة هذا رنتي هرمود هو قرن كين المانتا إنه مفاني كنا إن والأركي نيم خدليان تا لما يستيس هذا سماده ده جامعة ده إني دربة برنامج هل أبوه إني كنه ما ها كوبي بيسين النقطة إن هذه اللفتة هذه النقطة وح أنا سمين كريم هنتي وح دوا حكست لوت كده إذا هنتي وح ده ده شو وات سمين كريم سام إن أدي أدم هنتي وش على هاي دلير تاعي أرض لو أنا اللفتة هنتي أرض إيمان سنة كنون بن إذا لك اللي تبني أنا اللفتة من السيف هذا وش على أنا هنا هنتي وسيرة ده هاي وسرنا وين إنا فكرت يا يفكرت يا ده كلام فرصة ده عمان تكنولوجيا ده هنتي gabagabadii waxa halkaas shahaado sharafiye kala duwan lagu gudoonsiyay madaxa kulliyadda ICT ee jaamacadda Golis Cabdiciis Qabile iyo macallimiinta ardayda waxbu dhigtay mas'uuliyiinta degmada Togo Jaale ee gobolka Gabilena waxa ay ku xog warameen wax qabadkii 5 sano ee xukuumadda waqtigan talada haysa ee degmadaasi iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay mashruuc badan ka fulisay degmada Togo Jaale ayaa muddadii ugu dambeysay maamulka cusub ee degmadaasi Togo Jaale ku dadaalay sidii horumar ballaaran u gaarsiin lahaayeen dadka ku dhaqan degmadaasi Togo Jaale waxana maamulkaasi ay hirgeliyeen mashruucaad u tiro badan muddadii koobnayd ay xilka joogeen dadweynaha oo tiray kooga maanta ka hadlay wax qabadka xukuumadda ay ka geysatay degmadaasi Togo Jaale ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa degmada Wajale waxaan oran karaa waxa la keenay maamulkii ugu tayada roona arkimaysi maanta balloor balloor lagu haystaaday arkimaysi wadan in laga yibinayo tala dhaxdiga loodanaayo halkaas aan ka yibno ah maxay qaado arkimaysi maanta meel dan guudo ho inta iska yifso cidii ku takrifasho arkimaysi qof la hadigayo qof wax loo yeelayo qof cabanaya waad aragtana waa ilaahay mahad hadaba maamulka degmada tagu wajalay ugu ay cusub ee muddo yar ay kooban joogay iyaguna waxay la jaan qaadeen oo ay markiiba la qabsadeen wax qabadka xukuumadda siinayo waxaan dadaalay bulshada ay tagu wajalay waxa la noo dhisay oo la noo sameeyay wax qabadada aan u baahay oo bakaca jirnay biyo dhaxday noo soo jiray oo socda cisbitaalkii oo dowladu suurta gelisay garoonka kubadda cagta oo san dhismihiisa farta laga qaaday sariimadii iyo xadhigti oo dib lagu habeeyay hadaba waxaan leeyahay wadadan imika iyadana soo wadadan kala beer iyo shaar dhacay soo iyadana soo dhamaatay dadka wajahla kula walaa mid yaan dadka wajahla kula walaa kala qabqaybinin yaan laba laga dhigin maamulka hal la shaqeeyo magaalada Togo Jaale waxaan u sheegaynaa madaxda maanta maamulsha magaalada Togo Jaale inay yihiin dad nadiif ah oo qabyaalada ka madan dad maanta wax qabadku geeyo muujiyay hadii ay baro wixii ay qabanayaan anaguna aan ku barbar taaginahay madax waxaan qabad wanaagsan ee dawladda imika ay noo qabatay ayaa kamid ah sida xashiishkii aan ka raysanay in badnaa ay noo iman jiray isla wararka gobolka Gabile Nimcaan Dheeg Ibrahim ayaa waxa uu nagu soo waramay xaalad abaareed iyo waliba gurmad dadka loogu talagalay oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolkaasi iyo mas'uuliyiin kale deeqdii raashidka ay dawladda Soomaaliland ugu deeqday gobolka Gabile ee Gaarsiye deegaanka Gabar ayaa baransaabka gobolka iyo maayirka degmada Gabile ay si rasmi ah ugu wareejiyay dadka ku dhaqan deegaankaasi Gabar waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida aad ogeydeen warku waa ka qabteen waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa 150 qoys raashinkoodi taas oo aan ugu talagalay oo ah raashin hor dhac oo ah intii ay xukuumadu u qorsheysay dadka masaakiinta ee abaaruhu ay saameeyeen intii u qorsheysay intii idinka soo gaadhay saaka waxaan ku wareejinay gaarigii degmada Hoosteen waxaan dhagax degnay xafiisadii oo ku shaqeyn lahaa dawladda hoose loogu talagalay
deegaanka naga bar ee maanta waftigii inoo imiye martida inoo ahaa inoo siday marka raashinkaasi waxaynu ku wareejin doona guddoomiyaha gobolka oo ku wareejin doona guddoomiye kageenka oo matalaya guddoomiyihii iyo guddida beeshahay subxaana wa tacaala kasoko waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda raashinka ay ugu soo deeqday dadka abaartu aafaysay xukuumaddana dee iyadoo awooddeedu kooban tahay haddana taageerada iyo damqashada ay abaaraha iyo dadka masaakiinta ay saamaysa baa u leedahay ilaahay ha ka abaalmariyo uqaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey ay maanta u tahay maalin taariikhi ah oo intaas oo wasiir iyo intaasoo gobolka ka timid ay ku kulmeen oo baabuur laynu guddoonsiiyey laynoo dhagax dhigay xaruntii dowladda hoose raashinkii mucaawamad ahaa waa nimco ilaahay soo kordhiyey waxaan leeyahay lagu mahadnaqo waa nimcaan dheer ibraahim t v ga qaranka gabine magaalada buurama ee xarunta gobolka awdalla waxaa laga daafuray mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dhallinyarada islamarkaana ay uga faa'iidaysanayaan sidii ay u baran lahaayeen xirfado dhinaca shaqada maanta ayaa xarunta ayooda ee magaalada boorama ee gobolkan awdal lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay mashruuca hooyga iyo farsamada oo lagu tababarayo dhallinyaro kala duwan dhinaca dawaarka layrka iyo cuntokarinta kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan ururka dhallinyarada ayooda iyo hay-ada u n abitait ayaa barashada xirfadaha kala duwan ee dhinaca farsamada ah looga bilaabay siddeetan arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ka soo jeeda danyarta loogu talagalay si ay qoysaskooda ugu shaqeeyaan waxyaabaha ay ka bartaan halkaasi waxaana munaasibaddaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada ayooda iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil ka socotay hay-adda u n habitat ee somalilan waxaana loogu talagalay mashruucan inuu socdo muddo saddex bilood ah oo la doonayo inay ka faa'iidaystaan wakhtiga hawshu socoto waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada ayooda ee gobolkan awdal iyo macalimiinta dhinaca cunto karinta ee magaalada buurama kan waa furun hilib baa ku dhex darray markaasi duqad baa ku laabatay kanna waxa weyaan casiirkii waa sharaabyo isku jira waxa weeyaan batraaf labaniyadeenni caadigii iyo shakoole waxaa iyaguna halkaas ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adda habitat oo ka waramay ujeeddada mashruucani loo wado mashruuca guriyeyntu maaha kaliya dad ku ximoonaya in guryuun la dhisaye guryuun la dhisi maayo xitaa dadka xirfadoodii ayaa la baraya si ha dhowtana dakhli ay uga soo galaan oo ay noqdaan dad uun maaratay iyaguna dakhli agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta somalilan maxamuud jibriil oo ka hadlayay mashruucaasi ayaa tilmaamay in faa'iido badan ay ka helayaan dadka danyarta ah ee loo dhisayo aqalada kala duwan ugu farxay waad arkayseen inuu wax ku biirinaya aqoonta marka waxaan ku rajo weynahay waxa weeye waxyaalahaan kaga baahi baxayno dhismayaasha ay guriyeynta waa caafi t v ga qaranka somaliland boorama magaalada cardiff ee waddanka ingiriiskana waxaa lagu qabtay ciyaar kubadda cagta ahayd oo dhex martay laba kooxood oo ka kala socday somalilan iyo dalka uganda wariyahayga furqaan ayaa warkani noo soo dirtay ciyaartii aadka u xiisaha badnayd ee dhex maraysay xulka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo weliba xulka qaranka ee dalka uganda waxaa gadaasheeda taagan dadkii soo qaban qaabiyay iyo weliba odayaashii reer cardiff ee nagu soo dhaweeyey magaalada cardiff waxaan jeclahay qof walba inuu dareenkiisa uu ka dhiibto iyo siduu u arkay iyo ciyaartu weliba siday u dhacday waxaa idinku wareejin doonaa martida aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaanta inagu wada faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno ciyaartan aadka quruxda badnayd mar kale inaga farxiyeen inamadeedii mar kale hankayga sare u qaadeen mar kale ayayna tuseen ciyaarta iyo halka ay kaga jiraan maaragtay tartanka kuubka africa nimanka qayb geli doonay u eg yihiin
marka anagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waanu hambalyeynaynaa oo garoomada ka ciyaaraan runtii waxay muujiyeen ciyaar wanaag iyagana runtii waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa waxaan rajaynayaa ciyaaraha soo socda ee ay insha Allah ay ku mari doonaan gobolada England in iyagana inay runtii guulo ku lamida ka soo hooyaan aniga shakhsi ahaan markaan taageerayo waxaan ahaa hablihii ku ciyaari jiray gobolkii Waqooyi Galbeed oo aymka gobolka Soomaaliland waa itaabanaysa markaan arko ciyaarto ku ciyaaraya Soomaaliland magaceedisita oo u taagan inay dadkooda iyo dalkooda bu magac soo saaraan maanta magaalada Cardiff lagu soo dhaweeyay ay ku ciyaarayaan ciyaartoyga qaranka Soomaaliland ma sha Allah guul insha Allah khair baa rajaynaya dhamaantood bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Khadar Cabdi Jaamac horta martida sharafta la sida wanaagsan noogu timid ee ka soo qayb gashay xafladan waa xaflad sida runta aad loogu farxo oo ahayd maanta inaanu intan in ka badan isugu nimaadno sida runta laakiin aad baan horta u mahadsantiin fanaaniinta iyo telefishinka iyo martida kale lagu qabtay garoonka kubadda cagta ama Cardiff Stadium oo ay ka soo qayb galeen guud ahaan dadka ku nool magaalada Cardiff iyo dad badan oo ka yimid magaalada London iyo dad kale oo gobolada kale ee dalka Ingiriiska ka yimid ayaa waxay u dhacday si aad u xiiso badan waxayna ku dhamaatay jawi aad u macaan iyadoo dadkii halka isugu yimid ee taageerayaasha ay aad u wada faraxsanaayeen iyagoo ku faraxsanaa amaba ku dhiirigelinaya ciyaartoydooda guusha ay u soo hoyiyeen dalkooda Furqaan Yasiin Faarax TV-ga qaranka mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa waxay sheegeen in ay isku diyaarinayaan sidii ay uga qayb gali lahaayeen ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee sanadkan la qaban doono Sidduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saraar mudane Xuseen Axmed Cawid ayaa maanta shir jiraayay oo ku qabtay gudaha magaalada Caynaba waxa uu ka warramay halka ay marayso hawsha qaban qaabada ee xulka kubadda cagta gobolka Saraar ugu diyaar garoobay iyo ka qayb galka koobka gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayay in qaybta ugu horeysa ay ka qabsanto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Sidduwahani waxa uu sidoo kale baaqyo kala duwan u diray qorbajooga gobolkan ka soo jeeda ganacsatada iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dawladda ee gobolkan u dhashay oo soo go baaqay inay kaalin muhiim ah oo taageero la barbaristaagaan xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar isagoo dhanka kalena Sidduwahani magacaabay guddi ka kooban shan xubnood kuwaas oo ka qayb qaadan doona qaban qaabada u diyaar garowga xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar ugu diyaar garoobayo ka qayb galka koobka gobolada dalka koob gobolka koowaad ayaa guddi shan dhalinyaro oo guddi isku qaban qaabisa gaarahi koobka gobolada oo hab cusub loo bedelay doorkan dhalinyarada ka shaqeynayay gobolka Saraar gudihiisa hawshaas hadday dhaqaaqaadintaay haday arrimo kala tahayba inaan halkan ka magacaabo sidoo kale inaan u soo bandhignay dadweynaha iyo bulshada iyo qurba joogta gobolka Saraar halka ay waxmarayaan haddaan ku horeeyo maanta taariikhdu tahay 12-kii bisha 8 waxaan magacaabay 5 guddi oo dhalinyaro oo ka shaqeyn doonta howlaha halkan iyo qabanqaabada iyo xulka gobolka Saraar iyo koobka ciyaaraha gobolada 5 guddida magacyadoodu kala yihiin Ayaale Maxamed Aadan Farxaan Maxamed Jaala Cabdirsaaq Maxamuud Caynab iyo Aadan Cabdiraxmaan Axmed iyo Jaala Booda Cad waxa aynu wada ognahay in ciyaaraha gobolada la qabanayo iyadoo si ka duwan sidii hore loo qaban doono xulka gobolka Saraar sanadkan wuxuu muujiyay ciyaar wanaag meel fiican lagu gaaray haddaba waxa bulshada gobolka Saraar u sheegaya inaan hayno ama aynu haysano xul halkii uu sanadkii hore gaaray xulku gaarsiin karayo meel ka sii wanaagsan bay diyaar noo yihiin waxaan uga faa'iideysanayaa dhammaan bulshada gobolka Saraar hadday tahay ganacsato hadday tahay shirkado hadday tahay mas-uuliyiinta saddexda gobol qara ku jira dhammaantoodba waxaan u dirayaa baaq iyo qurba joogta gobolka Saraar doorkii hore annaga isugnay kaalintoodii waa maqnayd maanta inay kaalintooda buuxiyaan gobolada kale waa daawanaysaa qaar baa xilligaa ay soo gaareen dhaqaalihii la soo gaarsiiyey gobolkii xilligaa uma hayno cid qurba jooga iyo cid ganacsata iyo cid shirkada xilligaa weli waxba kama hayna waxaan ku codsanaynaa waan baaq dheer iyo mid gaaban baa ugu dirayaa cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu dirayaa qurba joogta gobolka Saraar inay fadhiga ka kacaan oo dhexda xidhaan oo booska ay leeyihiin buuxiyaan annaga wixii wasaarad ahaan haddaan lahay gobolka Saraar nagu aadanaa annagu diyaar baa la lahay jaamac booda cadde TV qaranka Soomaaliland Caynaba mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxa ay kormeer ku soo mareen
goobaha ay yaalaan qalabka biyo ballaalinta caasimadda Hargeysa loogu talagalay istaasi oo ay soo indheendheen qalabkaasi iyo sida uu u diyaar garisay yahay iyo inuu ku filan yahay iyo kale hormarkaasi ay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda iyo waliba maamulaha wakaaladda biyaha ku tagaan goobta uu ka socdo mashruuca biyo ballaalinta caasimadda Hargeysa waxa uu hore ka hadlay maamulaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibrahim Siyaad Yunus waxaana uu faahfaahin ka bixiyay maraxilkii ay soo martay hawsha biyo ballaalinta Hargeysa sidaa uu bilaabantay hawsha mashruuca biyo ballaalinta caasimadda Hargeysa oo inuu daa hawshii soo jeetay soo socotay shalayna hawshiisu si rasmi ah u bilaabantay kasoo bilaabantay meesha dabakada biyo khadar ilaa gurshada balaastiga wadadii uu beebku mariyay lasoo jeexay shalay toole iyadoon aad ugu mahadnaqayo gacanta ay ka geysteen dowladda hoose Hargeysa iyo dadweynaha deegaanka ee inta u dhexeysa warshada balaastiga iyo biyo khadar waxaa la dhameystiray inta jeexitaankii wadadii uu beebku mariyay waxaa halkaa laga sii wadi doonaa ilaa barkada Chinese kala gaarsiinta kadibna waxaa la bilaabi doonaa qodistii iyo xixikii beebka geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose isagoo dadweynaha ku dhaqan caasimadda ugu bashaareeyay inay sida ugu dhaqsaha badan u heli doonaan biyo ku filan mashruucna oo haatan hada qaaday xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda oo ay ka mid ahaayeen Cismaan Waxar iyo xildhibaano kale ayaa iyaguna geestooda waxa ay dadweynaha caasimadda uga digeen goobaha ay marayaan beebkaasi biyuhu oo nicida ay ku soo beeganto gaar ahaana dadka seesiska ka samaystay laga burburin doono loogana baahan yahay in ay biyo ballaalintaasi wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose ku gacan siiyaan maayar xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa isna hadal halkaasi ka jeediyey waxa uu ku amray wakaaladda biyaha qaabka wanaagsan ee ay hawshaasi u wado iyaga oo geestiisa tilmaamay inay guulo deegaan ahaan diyaar u yihiin inay hawshaasi gacan ku siiyaan isla markaasina kaalinta ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan magaalada 15 cishib iyo laan baa ka yar dhacday deyni baa gubatay waxaan undhahay ku soo aragnay maanta deenibadii oo shaqeynaysa wakaaga mahadnaqaya maaraaye inay deenibadii shaqeynaysa biyihiina sideedi u socdaan tashuushkii dadka la geliyey mishiinaha xumaaday iyo waxba xumaadayna inay deenibadaas u lahayd ka mas-uuliyad ahaanna markaan golahayga deegaanka oo isu dhan miyirkii hawl nagaga baqnaa mooyaane intaas oo xildhibaanaanu maanta ku tagnay xoqiiba waxaanu soo aragnay deenibadii oo laga bedelay oo shaqeynaysa imika waxa kaleonu soo aragnay uun imika dul taagannahay beebabkii waaweynaa ee sigastajka ahaa kuwii duuxyada ka gudbaayey ee dusha siliga ku lahaa balaastika iyo buushka oo loogu talagalay inay duuxyada ka gudbaan in ka badan 120 sannadoodna ay jiraan nooc daxalku aanu gaadhinna ah in la soo sameeyey waxaanu soo aragnay kuwii kale ee sigisiijka ahaa ee iyagu aan lahayn buushka oo loogu talagalay inay meelaha buuraha ka gudbaan waxa aan arkaa maanta oonu aragnaa oonu indha caafimaad qaba ku aragnaa oo indhi biyo doonaya aan ku aragnaa oo indhi mas-uuliyadeed aan ku aragnaa beebabkii oo u diyaara waxa aanu ku rajo weynahay in beebabkan yimi ee hay-adaha faraha badan ay keeneen ee uu dabagalay ee uu ka keenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo Siilaanyo oo halkan aad ugu mahadnaqayo hawsha dabagalkeeda iyo inay magaalada Hargeysa biyo cabaan magaalooyinka kale inay biyo cabaan in wada kulaamaya yeesho mudane madaxweyne adiga ilaahay ku soo sabab u ahaa injineer Khalid Sheekh oo isagu ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa isaguna tilmaamay in aanay dadweynaha caasimadda gaar ahaan ku wada goobaha beebkaasi marayaan degsiimooyinka ku leh aanay ku deganin dariiqa uu hannaankaasi biyogelintu raacayo akademiga nabadda iyo horumarinta ee Soomaaliland kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan amuuraha maamulka dejinta ayaa waxa ay ku soo gaalabixiyeen degamo ka tirsan gobolada Saraar iyo Sool akademiga nabadda iyo horumarka Soomaaliland gaar ahaan qaybta maqal muuqaalka wareega ay hoggaaminayaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Harbi iyo Guuleed Axmed Umar Ayale ayaa wacyigelin ku saabsan maamulka dejinta waxay ka bilaabeen gobolada Galbeedka iyo Bariga Soomaaliland wacyigelinta ay ka fulinayeen gobolada bariga magaalooyinka Laascaanood iyo Aynabo ayaa si weyn u soo dhaweeyeen dadweynaha ku nool deegaanadaasi ugu horeyna waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Harbi oo ku dheeraaday faa'iidada uu leedahay maamulka dejinta dowladda hoose iyo isku xidhnaanta bulshadaha dowladda hoose isagoo si weyn u soo dhaweeyay kulankaasi waxaana uu sheegay in akadeemiga ahaanay dhiirigelinayaan sidee u wada shaqayn lahaayeen dowladda hoose iyo shicibka ku nool deegaanadani Laascaanood iyo Aynaba Harbi waxaa kaloo uu dadweynaha uga mahadceliyay waqtiga ay siiyeen iyo welimada siday akadeemiyada wada shaqeeyaan
dhankiisana guuleed axmed cumar aan yaalle oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta akadeemiga gaar ahaana maqal muuqaalka wareega ayaa iftiimiyey kulankan iyo muhiimadu leeyahay isagoo ka hadlayna waxuu yidhi waxa la gaari kara ee ah horumar waxa uu shaqeeyaa waxa uu islaamkan ka dhexeeya dadka iyo dowladaha hoose waxay samaynaysaa ay u keenaysaa in meel loo wada dhaqaaqo oo hal hadaf la wada yeesho kaliya waxa weeyaan bal in meel loo wada jeesto shacabiyo dadba shacabiyo dowla hooseba in meel loo wada jeesto hadaf kaliya taa ayaa la wada leeyahay laakiin in la isfahmo oo si hadafka loo gaadho in la isfahmo gabagabadiina dadka ku nool deegaanadan laascaanood iyo caynabo ayaa si weyn usoo dhaweeyey akademiga gaar ahaana qaybta maqal muuqaalka wareega oo sanadkan u dambeeyaba gobollada galbeedka iyo beriga soomaaliland ka fuliya barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan nabadgelyada isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta dowladaha hoose iyo bulshada waxa inoo yimi hay-adda akademiyada iyo horumarka iyo nabadaynta waxa inoo wadaana barnaamijka eedis waxa weeye waa nabadaynta iyo horumarinta waxaynuna qaadanaynaa casharka ayna siiyaan ee macquulka ah waxaynuu qaadanaynaa sidiisa waxaynuna ugu shaqayn doonaa sidaa iyagu mutadawiciinta ugu yihiin ugu shaqaynayaan magaalo madaxda gobolka Tugdheer ee Burcana waxaanu idinka haynaa warkan ku-xigeenka duqa degmada Burcan iyo xildhibaan Mubaarak Bidde ayaa xalay ka qayb galay madal ballaadhan oo buugaa ka sheekeynaya taariikhda iyo halgankii dheeraa ee qaranimada Soomaaliland loo soo maray oo uu qoray qoraa Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhagay oo ka mid a qurbajooga Soomaaliland ee degan waddanka Sweden munaasabadaasi oo soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayay ka hadleen mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan oo sharaxay muhiimadda buugaagtan iyo sida naadiga Halkaraan u dhiirigeliyo cid kasta oo soo saarta buugaag manfac leh oo bulshadu ka faa'iidaysato qoraa Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhagay ayaa isaguna halkaas si waafi ah ugu soo bandhigay dhacdooyinka iyo taariikhaha ku duugan buugaagta uu qoray waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore naadiga akhriska Halkaraan oo ah naadi ka soo baxay hawshii rutii ay ku suntanaayeen ama magacooduba ahaa halkana waxaa ka muuqday Somaliland kaasina waxa weeyaan taariikhdii ama milcisiga dagaalkii 88 ku-xigeenka maayarka Burcan Maxamed Xaday iyo xildhibaan Bidde ay iyaguna halkaasi qoraaga ku bogaadiyey sida uu wax uga qoray taariikhdii difaaca weyneed ee Soomaaliland iyo halgankii Soomaaliland mar kale kuga soo noqotay madax banaanideeda aana kugu soo dhaweynaa nukulleni ku soo dhawo qoraa gobolkaagii iyo degmadaadii iyo dhallinyaradaadii waan soo dhaweynayaa aad maqiyaa waanaan buugaagtan u qoray waxaan jeclaa insha allah in la baahiyo oo inta la gaarsiin karo umada shacabka reer soomaaliland gudaha dowladda in la gaarsiiyo abwaan faysal cambalaash abwaan galeer iyo xubno kale iyaguna halkaas ka aadeeya ugaan iyo hadalle waana dhallinyarada halkaas uga soo jeediyey iyadoo su-aalan halkaas lagu weydiiyey qoraaga isla markaana midmuhu uga jawaabay waxaana gabagabadii qoraagu buugaa ku wareejiyey naadiga Halkaraan iyadoo mas-uuliyiinta naadiguna ay shahaado sharaf ku maamuuseen qoraaga mustafa cismaan magaalo telefishinka qaranka soomaaliland magaalada Burcan warkii oo aad kala socoteen muqbahyaha qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland istuudiyahiisa dhexe ee magaalada Hargeysa ayaan intaa ku soo afmeeri doonaa warkan warka xiga intaan isugu iman doono haddii Allaha uu dilay ogolaado aniga iyo dhammaanba intii kale ee ka qayb gashay waxa aan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu